هذي إيجين مالن تان وقتش الحسن هاي إني محن كل هذا إنه وحي الليان سوقيين وحن لا يحي تاسي وح الله عليه وحي نقول يلي كرتو أمر البحر تشيغو أما سمران شيغو أما جبوية شيغو أنا غرش قص حق بان الله يرا هذان رجمنينو هذان ودمانينو هذان محن كل هذا وحن ليلا يو Somali horey noogood heshiis ani madaxweyne maanta laga bilaabo boqorkii saaqban ka dhigan anaga madaxtooyada dhexdeedan ku caan shubayna madaxtooyada ayaanu kaga dhaxaan shubayna boqor baan ka dhigayna ninkan ogolayno ninka diidano cirkaalka kugu beegan soo daah cirkaalka inta aad gacanta ku hayso nagu soo daahnay anaga waxan kuuri waxaan aanay cidiba idin aanay ogeyn idin ku sheekeynay annaga idinii Soomaaliland baa la idin raahda qabyaalada waa laga tagay dimuqraadiyad baynu sameysanay waxaasi waxaba kama jira nin waliba reer buu noqday nin waliba qoyskoodii buu noqday nin waliba tiisu wata gunnimadiina laga shaqeynaya waxaan tan u soo joognay iyadoo Hargeysa waxaan ku dhilay afarta koonaba laga beeray quxunti wax walba isku keen dhaafineen oo madaxaydiin salaaxayni haddaad intaanu idiin maqnayd aad noqon maqnaydeen ummadda Soomaaliland nala degtay haddaanu intaanu idiin maqnayn aad noqon maqnaydeen haddaanu intaanu idiin xurmeynaynay nagumeynayseen mid dib u dambaysa taasi u shaqayn mayso dhallinyarada reer shaqo saxaaqna waxaan leeyahay annagaa idin dhabar jabinay annagaa idin kala qayb qaybiyeen ay dagaaladii sokeeyay waxaasi bilaameen buu yidhi ayuu arkay qaar meel ku qayalayo garaabay ku cunayo oo calaacalaya marka suul wareeray maxaa la calaacalaysan isaaq hadduu ilaahay rogayo maanta dulcad wadnaab rog ilaahay buuri waxaan leeyahay isaaq hadaanu haddii Soomaaliya aadna rogaysaan maalintii aad waxaad haysin baynu adeegsateen maalintii kii Soomaaliland deganaayo kii koonfur deganaaba noo heshiiyey ayaadna rogaleydi in badan baanu hoo walaal cun lahay in badan baanu anagu dhexdeeda anagu haysaysanay isku leeyneynay inaan cid kale la lahadin dagaalka dhexdeeda reesh qasax ka socda waxa sababay ummada kale ilaalintooda waxaad ceebta u taqaan dad bay amalkooda tahay waxaanu ceeb u waaqaano oo ka xishoonaynay oo aanu maxaan ku leeyahay u arkaynay waxa fool xun ayaa dadka qaar sharaf u ah wanaagu ah ayuu ay ku faana soddonkaas sanadood ee Soomaaliland jirtay waxaanu ilaalinaynay waxa la yiraahdo wada noolaashiyaha iyo walaaltinimada waxaanu ilaalinaynay inay dadka ku nool ilaahay uu ilaahay dhigay xuduudda Soomaaliland sidaan wanaagooda uga shaqayn lahayn aan midnimadooda uga shaqayn lahayn aan wadajirkooda uga shaqayn lahayn ayaan soddonkaas sanadood ku hawlanayn laakiin waxaan ogaanay dadkan walaalnimadooda ilaalinaynay ee aanu waxaan ku uri mar walba ka dhowreynay inaanu aflagaado iyo xumaan iyo waxay maxaan ku rahday naga dhibsadaan inay naga arkaan iyaguna waxay ka shaqeynayaan soddonkaas sanadood lugooyadayada dhabar jabkayaga waxay nala sugayeen janis ay mar uun helaan inay waxaan kuuri wax nagu yeelaan waxa makhraati u ah dagaalkii ka dhacay laascaanood dhulbahante kii ciidanka qaranka ku jiray iyo kii maxaan kuuri iskuullada dhiganayay iyo kii waxaan kuuri qurba joogay iyo kii miyi adiga ku raacayay noomay kala hadhin kii ciidankayga waxaa qabqabtay oo inamadayadii reer shaqo saxaq gacan qabqabtay kii ciidanka qaranka ku jiray ee aanu moodaynay inuu Soomaaliland nala ilaashanayo waxaa soo dhaweynayay oo aanu arkaynay kuwii mushaharka ka qaadanayay ciidanka
ayaa soo dhaweeyay garaadadii oo tignikadii intay ku soo dhaweeyeen tignikadii iyo hubkii ay Soomaaliland kaga qaadanayeen mushaharka ayay nagula dagaalameen waxa taa ka daran boorame samaroon oo dalkan madaxweyne ka soo noqotay oo inta ay jirtay madaxweyne ku xigeen ka ahaa oo waxan ku yiri dib oo reerska saxa kaga dheef badnaa ayaa maalin walba inamadoodii raay kii baarlamaanka xukumayay golaha baarlamaanka uu sareeyay maxaa fulinta ku jiray iyo kii xildhibaanka ka ahaa maalin walba ay iyo aflagaado iyo qabyaalad iyo naxal miidiyaha la fadhiya soomaali waxay taada gabay baa weme wuxuu odhanayay geedku koraayaba ninkan barigan taalayay anigana laantay gooniyan gacalkay moodayay gabadhu jeclaadiya ninkan gaarida uma hershay anigana taydii guursadaan gacalkay moodayay war dadkan walaal lahay eenu maxaan sokeeya lahayn haddii ay jaanisnila sugayeen haddii eegayeen maalintan ugu jilicsannahay inay maxaan ku raaday ina waxyeelayaan sugayeen waxaan leeyahay taasi wax allaalay wax idinugu yeeli karto ama dhulbahanta sheego ama samaroon sheego ama gabooye sheego annaga reer shaqa saxaaq baan la yidhaah haddaanu rugmanayno haddaanu dhimanayno haddaanu maxaan ku dhahday waxa nala yeelayo soomaali horey noogu wada heshiisay horey noogu tashatay horey iyada oo halkaas a maxaan ku haday dowladdii ugu xooga badnayd ay soomaali leedahay ayay hargeysiyo burciyo berberiyo meel walba ku beertay qoxoontiyee dadka ay nagu dhalan bedeli lahayd horay iskugu tija horay noogu adeegsatay madaafiic iyo diyaarado horay noogu adeegsatay waxay awood iyo quwad lahayd nin reer hargeysa oo waxuu yara dhiman yihiin baabergii dalka lasoo galay ay dagaaladii sokeeyay waxaasi bilaameen buu yidhi ayuu arkay qaar meel ku qayalayo garaabo yar ku cunayo oo calaacalaya markaasuu yihi wareeadhe maxaa la calaacalaysaan isaaq hadduu ilaahay rogayo maanta dulcad wadnaab rogi laha buu yihi waxaan leeyahay isaaq haddaanu hadday soomaaliya aadna rogaysaan maalintii aad waxaad haysan banu adeegsateen maalintii kii Soomaaliland deganaa iyo kii koonfur deganaaba noo heshiiyey ayaadna rogi laydin maanta cidna waxba nama yeeli karto in badan baanu ka xishoonay inaan dadka kula hadalo af adag in badan baanu sacabada nin walba wax ku siinayni in badan baanu hoo walaal cun lahay in badan baanu anagu dhexdayada anagoo saysanay isku leynaynay inaan cid kale lala hadin dagaalka dhexdayada reeshka saxa ka socda waxa sababay ummadda kale ilaalintooda laakiin haddii nala ilaalin waayey haddii intaanu idinlaalinna annaga madana dabka madana noogu jiray waxaanu leenahay maanta waanu idin fahamnay labaatankiinana yaryare cuqudadaysan ee naxaligu ka buuxee baarlamaanka dhex fadhiya iyo labaatankiinana yaryare waxaan ku yidhi ixtisaamka ah ee al-shabaab ka soo jeeda walaa go-aanay soo saaraan walaa waxay ku dhawaaqaan ayaan waxba naga qusayn wax allaale iyo wax naga quseeya haddaanu nahay reer shaqa saxaaq ma jirto muuse biixi cabdina haddii loo yaqaanay madaxweyne Soomaaliland maanta waxaan ugu caanashmaynaa boqorka reer shaqa saxaaq waxaananu sheegaynaa inamada yaree aflagaadoonaya ee qowlalada ka xumbaynaya ee sida curimad madaxa ka naaxay ee cashuurihii dumarka iyo haweenka iyaga banaanka wadhan ee maxaan ku aaday muuska iyo tamaandhada dariiqa ku iibinaya siigada iyo